wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga marti sharafta kala duwan ee halkan joogto iyo dhamaan abaabulayaasha shirkan weyn oo ay soo abaabushay wasaaradda wa salaama ya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sorry I need to talk to my own language I think that will translate waa kaga mahadcelinaya wasaaradda qorsheynta oo hoggaamiye saaxiibkay beenabeene shirka intaan la eg oo labada cisho socdo oo ay soo abaabuleen oo ay iskugu keeneen daneeyayaasha maalgashiyaasha geeska afrika oo labadan beriba dalka marti ku ahaa rabayna in la isdhaafsado fursadaha ka jiro iyo baahiyaha aan qabno iyo sida looga faa'iidaysan karo Soomaaliya waxay u gudubtay marxaladii in la maalgashto ayna diyaar u tahay kaabayaashii laga rabay ama shuruucdii laga rabayna ay hirgelisay oo ay u diyaarsan tahay marka waa meel curduna oo la rabo in laga faa'iidaysto lana maalgashto adduunkana u furan annaga ka wasaarad ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada waa ogtihiin wax walba oo dhaqaaqaya tiknoolajiyaha asal u ah dal walba markii lasoo galaayo inay tiknoolajiyada laga soo galaa annaga roolka aan kaga aadannahay oo ah tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta oo aa ogtihiin dalkan meesha la maraayo maanta in annagana aan ka qaadanno qaybteenna aan ka qaadanno gaar ahaan adduunka dijitaalo u guuray in dee wixii la qorsheeyey inaan u rogno tiknoolajiyad oo dee fudud qof walbana gurigiisa iyo meel walbaba oo kasoo access garayn karo ogaan karo gaar ahaan dadka oo maxaa lahaa raba ama daneenaya dalka inay maalgashtaan portaliska iyo meelahaasoo kale annaga dhinaca tiknoolajiyada inaan kala shaqeyno wasaaradda iyo dhammaan dalka oo dhan marka waa kaga mahadcelinaya shirka intaan la eg ay soo abaabuleen oo aan goobjooga ka nahay ka wasaarad ahaan kana qaadan doono roolkeenna marka waa mahadsantihiin intaasaan rabay inaan ku darsado contribution-kan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu